عاد واحد جرو يدا يسو درتي طبعا مركي عرفتين وجنالك سو لابتي هداي هورت ايبري بقى هايين بهذا صدح كوني وحير باصوان وقدين فيديو هاتسو قلي فيوسك وعادي جيزو سيدسي لكن سبسكرايبتي من جوكتو سو مهات هاي واحد سبابي كرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن تملك استعدوا كجوك توكين سيكي وإذن الله اسكسوا نقض ولا يكسر أولي بحي السلام وعن كوري جينية عذيب وعافي ما تقبع إنا الصلاة وطي سعاني وعافي ما تقبع هرتاد وصلاة بطي وليبنا أي مالين تيدو آد إيا آد ياد وفي عانتهي أي كوري جينية إنا إلا متهي وإيهي سيدا عيوانك أد كسو عرق تيبا عيوانك سيدا كسو عرق تيبا وحن كهل دونا أرينير وكسابسن صلاة بشدا جنالك ماريش بيوتي إيوه haba soo laabta maxuma maxaa dhacay wuxuu ku soo laabtay subscribe aanan macquul ahayn oo aan laga filaynin yaani waa waxa macquul ahayn subscribe teeda inay intan marayso wax aqli gala maahan gabadha washamsi waa lagu qaaday waxa jirtay in aan subscribe la dhahay aan subscribe hala dhaho balse na macquul maahan tira inta la eg aan subscribe gabadhaa may dhihin aan subscribe waa la dhahayey oo kun ama laba kun meelaha aan subscribe way tiri inta uusan jarnaalka hawada ka bixin balse caqligayga markaan la kaashaday a-ah wax macquul gal ah ma ahan ma kelifin subscribe-ta hadda halkan iiga muuqata washamsi inay ku timid 500,000 washamsi kuma imaanin in ay ka dhigtay in subscribe-to halka ay marayso macnaha washamsidii gabadha lagu qaaday ma kelifin ayaan ka wadaa in subscribe-ta ay halkan marayso awalna ku dhawaad 500,000 ay ahayd gabadha washamsi markii lagu qaaday ee aan subscribe la dhahayey janaalkeeda hawadu ka baxay tirada uu marayeyna waxay ahayd tiro aad u badan intay haysatay macnaha washamsida lagu qaaday dadka aan subscribe dhahay subscribe-ta kala noqday saa umayan badneenba adin laba kun saddex kun meelaha subscribe ayay weysay ayadoo sidaa ay tahay ayaa waxaa ku dhacay in jarnaalka uu hawada ka baxo marka sidee ku dhici kartaa hadda markuu jarnaalkeeda soo laabto subscribe-to inay inta marayso u malayn maayo aniga in ay ku dhacday tiim washamsi ama dadka subscribe-ta kala noqonayay in subscribe-ta cadadeeda intan ay soo gaarsiiyeen taa wax macquul gala maaha marka aniga markii aan maskaxdeeda weydiiyey oo aan fikiray waxyaabo fara badanaa ii soo baxay maxaa ugu macquulsan oo ii soo baxay marka intaan la gaarin aniga fikraddeeda arrintaa ku aadan ama aqoontaa un leeyahay youtube-ka cad waxaa jiro iyada ii soo dirtay dabcan markay aragtay inuu janaalka soo laabtay hadday horta ebery ba ahaayeen ba hadda saddex kun wax yar baa soo noqdeen video aad soo galay fiuska waa caadi gizi waa sidiisi laakiin subscribe-ti ma joogto so maxaa tahay waxa sababi karo badankiina waxaad isleedihiin waa subscribe-ti dadka ay kala noqdeen waxa arrintan kalifay laakiin aniga waxaan aaminsanahay fikrad ka duwan maadaama aniga youtube-ka aan khibrad u leeyahay youtube-ka mararka qaar waxaa jirto haddii report uu kugu socdo ay dadku aad ku report gareynayaan tusaale video ayaa dislike-tiisu zaa'id u badanaysaa balaas waxaa lagugu darayaa report in raaxada lagaaga qaado waxaa kugu dhacaysa maalimaha soo socda ama wiiga soo socda oo dhan fiidiyogaa soo gelisid hadduu xitaa yahay mid fiican in fiidiyogaagi la isistaajiyo in fiidiyogaaga la istaajiyo fiyuuskaaga ku saxan fiyuuskaaga la istaajiyo komantiyadaada caadiga ahaa hold in la geliyo ciladaasna ay ku daba socoto muddo 1, 2, 3 ilaa 4 weeks so hadda tan taa way ka duwan tahay fiidiyo la ribood gareeyey ma ahayn ee jarnaalkeeda ayaa waxaa laisugu darayey report iyo unsubscribe mar kalean kugu celinayaa waxaan ku idhi waxaa dhacda mararka qaar in video reportkiisu uu bato dislike-tiisuna ay badato videogaasoo kale marka saa lagugu sameeyo fideoyadaadii ku xigay aad janaalkaas soo dhigi doonto waxay noqonayaan kuwa fiyuuskooda lays istaajiyo ama mid kale waxaaba jiri kartaba copyright maaha waxaa jira wax la dhaho community guideline in copyright strike kugu dhaco iyo community guideline in lagugu qabsado community guidelineka daran waayo community guideline markuu kugu dhaco 1 week oo shaqo fariisina ayaa lagugu sameynayaa micnaha copyright strike hadduu hal xabo kugu dhaco fiidiyoya lagugu xujeynayaa inaad daadaawato oo aad kala dodoorato imtixaan yar baad maraysaa
ugu jawaabayso macnaha copyrightka maadaama copyrightku ugu dhacay aad qalad sameysay waxa lagu barayaa shuruucyada u yaala copyrightka oo su'aalo ayaad sida imtixaanka iskuulka oo kale ugu jawaabi doontaa oo video lagu soo hordhigi doonaa aad kala dooranayso markaad si sax ah uga jawaabto ilaa 99% aad imtixaanka ku baasto ayaad video soo gelin kartaa laakiin community guideline-ka dacwada community guideline strike la yiraahdo 1 week ayaad shaqada ka fadhinaysaa soo way kala duwan yihiin dacwooyinka youtube-ka mar kale ayaan kugu celinayaa maadaama report iyo unsubscribe uu gabadhan ku socday janaalkana hawada uu ka baxay macnaha report-ki iyo unsubscribe-ki oo socda ayuu janaalkuna hawada ka baxay taa ayaa marka waxay kaliifi kartaa janaalka hadda markii uu soo laabtay in youtube-ka gebi ahaanba uu subscribe-ka dib u noqsaday waa aniga sidaas leeyahay mar kale ku celiyo waxaan ku iri dacwooyinka youtube-ka way kala babaxaan oo way badan yihiin copyright strike waxa la yiraahdo waa kan ugu fudud markuu hal xabo kugu dhaco saan kuu sheegaba imtixaan baa lagaa qaadayaa videoyada kala dooranaysaa markii aad su'aalaha ka jawaabto uu u fahmay youtube-ka inaad hadda fahantay baratay ayaa lagu furayaa inaad video soo gelin karto community guideline strike-na markuu kugu dhaco 1 week ayaa shaqada lagaa fariisinayaa so arrintan way ka duwan tahay taa oo maadaama janaalkiiba report la dhahayey oo subscribe-ta lagala noqonayey ayna ugu darsantay in hawada uu ka baxo sidaa awgeed waxaan isleeyahay marka hadda lasoo celiyey in subscribe-tan ay halkeedii taagan tahay balse youtube-ka uu IRIR usoo fasixi doono maadaama ay dhacday saacado kooban gudahooda in dad fara badan ay subscribe-ti kala noqdeen balaas janaalkii uu hawada ka baxay youtube-ka unbaa howlgareynaya subscribe-ta oo way soo noqon doontaa sidaa isleeyahay cilmigaa u leeyahay youtube-ka micnaha iyo fikradda ku aadan iyo imaginationkeega qiyaasta arrintan saa isleeyahay subscribe-ta IRIR ayay usoo wada noqon doontaa waa saa isleeyahay ta kaliftana waa taa saa u malaynayo ma jiro qof subscribe-tiisa isaga soo jari kara ma jirto aron singh soo uma malaynayo kanaalkaaga temporaled waa dhihi kartaa xataa laakiin I don't think so in subscribe-ta adiga iska jiri kartid so arrintan waxay ila eg tahay in subscribe-ta youtube-ka uu hold geliyey uuna IRIR usoo fasixi doono subscribe-ta ay haysatayna inteeda ay kusoo noqon doonto balse mid ay hadda u baahan tahay waxay tahay in update ay sameyso video ay soo geliso welibana videoyadaas waa inay noqdaan kuwa dadku ay jeclaadaan like-tooduna ay badan tahay macnaha weerarkii ku dhacay oo kale waa inuusan mar kale soo noqonin dislike-teedu waa inayan badanin the next 5 to 10 videos saa isleeyahay subscribe-tana waxaan rajeynayaa inay soo noqonayso waayahay islacaaba waxaan rajeynayaa inay kasoo gaarsiiyo another video ma joogti leh asiri joogtii dhacaysa